مدحوينها جمهورية الصومال مدن أحمد محمد محمود سيلانيو أيا مدن ياشا قول ياشا بارلمان ككهر تيدي خطبة سندات كيسي الدستوري هيد مدحوينها وحرونتا مدحتوية الصعود كغسو بحي وحاسيد ديران وغسو دوويي حرونتا قول ياشا بارلمان كشير قدون كأيا مدن ياشا لبدا أقل بارلمان waxaan ugu horeyn hadal soo dhaweeyna halkaasii ka jeediyay gudoomiyaha golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saleeban Maxamuud Aadan iyadoo intaas ka dibna madaxweynuhu hadalka khudbadiisa dastuuriga ah ee sanadlaha uu kaga hadlay arrimo muhiim ah oo saameyn ku leh nolosha bulshada Soomaaliland sida siyaasadda arrimaha dibadda wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya diiwaangelinta iyo doorashooyinka qiima dhaca shilinka Soomaaliland adkeynta nabadgelyada maamul wanaaga garsoorka iyo cadaaladda barnaamijkan ayaanu ku soo qaadanayna ee dhammaan tiimba gudoon wanaagsan mudanayaal waxaan rumaynta suugudiga sidii caadada iyo dhaqanka ee ruuha inaygu degaysano xubnadii sanadka ahayd ee madaxweynuhu صرت كيو برقان كوتشي بيجي لقيش ولا عزم الحوينا كوري كنيا الحوينا وحكم سودوي ويا هذاك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إلى باب معضله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن يا مروين وحشرف يا ماموسياه ina sanadkii lixaad hore imaado aqalka barnaamijka Soomaaliland ee guutiriya wakiilada oo aan ka horjeeriyo khudba sanadeedkii dastuuriga ahaa mudanayaa yemar weyn waxa maragmad doora in xukuumadda aan garwareeka ka ahay xaqiiqsay isbeddel lixaad leh iyo horumar ballaaran oo la taaban karo ma jecleyn inaan maanta xoog saaro ama aan khudbadeeda kaga warbixiyo waxyaalaha inoo qabsoomay sanadihii tagay iyo waxyaabaha lixii iyo waxqabadka 2016ka hase yeeshee waxaan jecelahay inaan kaga hadlo arrimo muhiim ah oo saameyn ku leh nolosha bulshada Soomaaliland kuwaas oo kala ah 1 siyaasadda arrimaha dibadda 2 wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliya 3 diiwaangelinta iyo doorashooyinka 4 qiimo dhaca shirinka Soomaaliland 5 adkeynta nabadgelyada 6 maamul wanaaga 7 garsoorka iyo cadaaladda siyaasadda arrimaha dibadda mudane iyo marwooye waxaan dadaal dheer u galay taabagelinta magac wanaajinta iyo madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland muddadii aan qaran kan hoggaaminayay waxa xogsaday xiriirka aan la leenahay dowladaha dariska ah wadamada carabta midowga yurub iyo maraykanka waxaad ka wada dhergsan tihiin in golayaasha deegaanka ee Sheffield Cardiff iyo Tower Hamlet saddexda u gudbiyeen رئيس الوزراء يبرلمان كإنجليز كا مشترك قد البنا يام إلا أقصد جمهورية الصومالان تلامذ الواقول عين قرنهان ودقاني وحامل جي ماموس إنك مدن مدن ياش مجموعة المال بريء يشيلين تغير الصومالان المدن ده غير أنت كعنت ويك جيستي كان من الدليل حكومة دي الواحد كفوان إن باش عالم كلي يرتو
xiriir wanaagsan gaar ahaan dalalka ay saaxiibka nahay iyo dariska nahay Ethiopia iyo Djibouti xoojino xiriirka wada shaqeyneed isla markaana iskana kaashanno adkeynta nabadgelyada la dagaalanka barcadbadeeda argagixisada dhiirigelinta ganacsiga iyo isu socodka bulshada sanadka cusub ee bilowga ah waxaa noo qorsheysan idan eebbe inaan labalaabno dadaalka isla markaana aanu xaqiijino tallaabooyinka hoos ku xisan kow waxaan dadan gelinaynaa dadaalka ictiraaf raadinta loogu jiro si looga bayna dhaliyo oo si dhaqsi ah looga gaaro waxaanu magacaabaynaa guddi ku shaqaysa arrimaha ictiraaf raadinta laba waxaanu abaabulaynaa qurbajoogga somaliland oo ku fidsan dunida dacdadeeda kuwaasoo ah xoogdihin oo dalka u maqan saddex waxaanu qadeynta somaliland gaadhsiin doonaa maxkamadaha iyo hay-adaha garsoorka caalamiga afar waxaanu tayeelaynaa isla markaana dib u qiimeynaynaa qiimo joogta aan ku samayn doono xafiisyada iyo wakiilada somaliland ku fadhiya dalalka dibadda si ay deegaan uga qaataan howlaha ictiraaf raadinta shan waxaan ku dhiirigelinaynaa bulshada somaliland gudaha iyo dibad inay si weyn u muujiyaan dareenkooda ku aadan xuska sanad guurada 25-aad ee 18-ka May 2016 ee madaxbanaanida somaliland waxaanu halkan ku cambaareen falkii foosh xumaa ee lagu gubay safaaradda dalka sacuudi ku lahaa waddanka iiraan taasoo ahayd mid ka dhanan milkaha diblomaasiyadda dunida kana soo horjeeda shuruuc caalamiga ah xukuumadda somaliland waxay si adag uga soo horjeedaa xasilooni darrada dalka iiraan ka wado mandaqada bariga dhexe iyo marin biyoodka badda cas dowladda somaliland waxay si buuxda u garab taagan tahay xukunka ay ka qaateen dowladaha jamacadda carabta arrintan wada hadallan somaliland iyo soomaaliya mudanayan iyo mar weyn waxaan dardar gelinaynaa ambaqaadkii wada hadallada somaliland iyo soomaaliya si looga gaadho wada hadallada labada dal u dhexeeya waxaanu lagu baaqaynaa in gogasha la ballaadhiyo dalal isla garteen ay goobjoog ka ah noqdaan dhinaca kale waxaanu soo dhoweynaynaa dadaalada meesha caalamku ku jirto sidii soomaaliya nabad loogu soo dabaari lahaa isla markaana dowlada looga dhisi lahaa dabayaaqada sanadka 2016 hase yeeshee waxaanu dunida u caddaynaynaa in soomaaliyana tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada kamid ku midoobay nidaamka federaalka jumhuuriyadda soomaaliland ma mateli karaa shakhsiyaad daraysayaala oo muqdisho laga xurtay waa maag iyo meelkadhac aawan in magac qarashayaa lagu imaamado ciidan shacbiweynaha soomaaliland in aan shacbiweynaha soomaaliland dooran aanay ceeliyo waahay udiran ummadda soomaaliland waxaa batalo oo keliya kana mas-uula madax ku timid xor iyo xalaala xukuumad iyo baarlamaan waxaanu la socodnaa in madaxda dowladda soomaaliya ay gacanta kula jiraan arrimo ka dhanan nabadda iyo wadajirka qarankan waxaa loo nahay inay soo abaabuleen kooxa ay ugu talagaleen inay khalkhal geliyaan nabadda iyo degenaanshaha soomaaliland isla markaana carqaladayaan diiwaangelinta iyo doorashooyinka haddaba aamadi waxay haatan kale ugu wareegtaa wax xasanad sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dadka soomaaliya inay xil iska saaraan xalwelinta dhibaatooyinka hadheeyey dhulkooda waxaan leenahay u dulqaadanayna faragelinta aad ku haysaan ciidda yada iyo calanka yar ciidina kuma xadgudbi karto xaqa ay ka tashiga dadka yaga iyo xurmada madax bannaanida dalka yaga xuquuqda asaasiga ah iyo xuduudaha jumhuuriyadda soomaaliland
walaa taabtaan tiyaadna waxaan u nahay inaan dib u daalino dalkayaga hooyo
halka diiwaangelintu mawaaqif ay si joogto ah u socon doonto. Waxaa waara inaynu taabogelinay mashruuc arintaya ahaan, maadaama uu meesha ka saaray in qof muwaadin ay laba jeer isdiiwaan gelin karo. Dhinaca kale, waxaa bisharay in diiwaangelin gobolka Dhoofdheer ka bilaabmaysa diiwaangelinta codbixiyaasha oo ay maamulayaan guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa ugu baqayaa shacabweynaha Soomaalida inay dhammaan ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha iyada oo tii hore la barbar wadi doono si loo qabiyo. Waxaa maanta madaxweynaha musharax ahay inta ka adheera mudaxilkayga waa iga go'ah inaan dalka u horseedo horumar haybadii sanaa kor u qaado. Laba, inaan ka tago dhaxal aan duugoobin iyo dhintaa ka qoys. Inaan suurtageliyo shaqo iyo xalaal ah taasoo qabsoomi doonta xilligii loogu talagay ee baabi'aamin. Waxaan guddiga doorashooyinka qaranka kula dardaarmayaa inay xilka culus ahayaa u gutaan si dadaal iyo daacadnimo leh isla markaana ka noqdaan murashaciin. Sidoo kalena waxaan ku boorinayaa madaxda xisbiyada qaranka, gaar ahaan ragga hungurku ka hayo hogaaminta dalka, inay muujiyaan biseyl siyaasadeed iyo tartan dhinacaan lahayn. Diimadaca iyo isticmaalka shirka Soomaaliya mudan ayaan iyo mar weyn. Dal kasta oo guriga ku yaalla wuxuu leeyahay calan iyo xublad u gaara. Lacagta qaranka uu leeyahay waa shirka Soomaaliya. Waxa waa in lacagteedu ku yimo diimadaca kadib markii ay suuqa iyo seenada ganacsi ku celiliyeen lacago qalaada. Taasi waxay keentay in lacagaheeda ay soo ururto isticmaalkeeda. Haddaba seenu uga badbaado dhibaatooyin siyaasadeed, dhaqaale iyo lacagteeda oo sii qiimobasha, waxaa xukuumadeeda ka go'an inay xaqiijiso arrimaha. Kow, waxaan suurtagelinaa in lacagta shirinka Soomaaliland noqdo cumladda rasmiga ah ee wax lagu kala iibsado. Waxaa waajib ah in bulshada wax kala iibsataa ku kala iibsato ama wax iskuul weydaansato lacagteedna dhammaan goobaha ganacsiga sida hoteelada, dugsiyada, waxbarashada, suuqyada kala duwan, faylalaha xoolaha iyo wixii la mid ah. Laba, waxaa bartilmaameed iroo ah inaan qiimaha sarifka dollarka ee shirka Soomaaliland la gaadhsiiyo 6,000 Soomaaliland shilin. Waxaan xoojinaynaa isla markaana dardargelinaynaa awoodda baaqi dhexe ee qaranka si uu u xakameeyo ficil baaqi iyo sarifka lacagaha. Waxaan ku guuleysanaa diyaarinta iyo daafurka daraasad sababadeeda lagu xaqiijinayo adeega saa ee idaha ee lacag doolarka ah ee qayb ka yihiin dhibadhaca shirka Soomaaliland. Shan, sidoo kale waxaa daraasadaha lagu gaari doonaa in lacagta sarifka shirka Soomaaliland uu gacanta uga gashay ganacsatada waaweyn iyo baaqiyada xawaaladaha iyo jaamacadaha ay saameyn ku leeyihiin ama aqeyn ka yihiin dhimadhaca shirka Soomaaliland. Arrimaha qurmi loo sheegay, haddii cilmibaaristaasi ay dhab u xaqiijiso, waxaa lama maarmaan inaanu go'aanada ka gaarno suulaha raaxo waara. Waxaa mushahadaha iyo shacabweynaha Soomaaliland u dhiirigelinaa inay lacagta dalka ku isticmaalaan adeegyada casriga ah ee saafka dijitaalka. Todobaad, waxaan dhiirigelinaynaa in dalka ay yimaadaan maalgashayaal, shirkado ganacsi iyo baaqiyo caalami ah si dhaqaaleed u baxo. Sideed, seenu helo lacag adag oo dalka ku soo noqotay isla markaana la yareeyo waxyaalaha layna soo dhoofiyo. Waxaan dhiirigelinaynaa shacabka iyaga inay xoogga saaraan wax soo saarka dalka beeraha, abuurka, xoolaha nool, beeyda, kaluunka iyo wixii la mid ah. Kuwaasoo kheyraadka laynu rumaystay bariyo barina dhulkeeda burbiyey. Sagaal, waxaan shacabka Soomaaliland
دمان قاضية إن يستحضر الدولة كده قرأ كي كوا بكر كم شهور هي يا كده الحكومة الاستعمار شو هذا هو مقابل يو حوار هاي إن أنا يشغل هذه العمل دارها وشركة سوال لها تصور الدولة دخلها مسوقين أما أنا مش أقصد أكيد تدرك ليه Thank you.
intaasna waxaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi aanu ku soo qaadanay khudbadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka horjeeday mudanayaasha aqalka baarlamaanka Soomaaliland taasi oo ahayd khudbadiisii dastuuriga ahayd intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib ugu kulmi doono filim qaadistii Cabdullaahi Cali Suudi anigu Maxamed Xuseena isku dubaridkii iyo habayntii Maxamed Aqli Hadi waxaan u leeyahay asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh hal ye qaram baate hal ye hal ye hal ye qaram baate mana da hay leeri idan hagar damuyu anta qaw qaysaro xilkiisa antaati xilkiisa antaati